waxaan maraynaa waqti ilmihii waalidka inuusan ka warhayn muxuu ku sugan yahay muxuu bartaa waxbarashadiisa xaggay mare salaadiisa see waa ma tukadaa ma weydiinayo walaalayaal waxaad arkaysaa ruux laga yaabo safka hore inuu ku jiro oo masaajidka uu ku tukanayo ilmihiisana ay jiifaan iyo islaamihiisa iyagoo salaad laga rabo isagana safka hore ku jira qofka waxaa la doonayaa mas'uuliyadda iyo amaanada uu soo dayacay sidii tiisaba uu guto inuu taana u guto waxaad arkaysaa ilmihii walaalayaal dayac waxay ku sugan yihiin aanan caadi ahayn gabdhihii oo lagu asturayay guryahoodii ayaa walaalayaal la fasaadinaya markaasaad arkaysaa social media gabdhihii u niikinaya markaasaa gabdhihii dharka laga dhigaya markaasaa gabdhihii waxaa loo isticmaalayaa wasiila oo dadka kale lagu kadiyo ama loo isticmaalo jirkoodii bandhiga la bandhigayo in lagu xayisiiyo ganacsi ama wax la mid ama masaalix kale oo adduunyo lagu xaqiijiyo gabdhaha aaw raggii dhalay ma dhinteen oo qubuurta miyaa lagu hubsaday mase waa nool yihiin oo dadka dhintaa lagu tiriyaa walaalayaal dayac adag baa ka jira tarbiyada ilmaha waxaa la doonayaa in lagu tarbiyeeyo diinta in lagu tarbiyeeyo jacaylka allah caza wajal iyo jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu tarbiyeeyo runta in lagu tarbiyeeyo allah tabaaraka wa tacaala inuu ka cabsado in lagu tarbiyeeyo dariska inuu qurxiyo in lagu tarbiyeeyo hadal fiican inuu ku dhawaaqo makaarim alakhlaaq intaa waxaa ka horeeya walaalayaal ruuxa wax tarbiyeynaya asaga in laga helo intaa haddaad cunugaaga aad leedahay aabba run sheeg adigana beenta aad uga horayso hadalkaaga waxba tari mayo haddaad ilmahaaga balwadda aad u diidaysid oo aad ku dilaysid sigaarka iyo jaadka ayagana aad u diranaysid hadda tarbiye hadalkaaga wax qiimaa ma lahan yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda allahi an taquluu maa laa tafcaluun